Soomaaliland baan u soo jeedinaynaa inay kaadhka qaataan isbarkan oo ah ka diiwaangelinta iyo ka codbixinta oo ay dadaalaan oo isbeddel bay u baahan yihiin dadkuna nin walba halku joogo ku cabanayaa siduu cabashada uga baxo inuu diiwaangelintaa ka qayb qaato ayaan ku boorinaynaa oo nin walba duruufti uu ku jiro uu qayb ka bixiyo oo ninku wuxuu iska jaro qofku waxa uu iska jaro wuu iska goyn karaa wixii aanu diyaar u ahayna diwuma suuro gelayso marka waxaan soo jeedinayaa mid xuduudda ka tallaabo etoobiya jooga iyo mid gobolkii isagu deganaa ka guurayo meel ka fog tegayba in qof waliba dadaal muujo halkii uu joogo iyo duruufta ku xeeran isagoo ku xisaabtamaya inuu u diyaar garoobo oo siduu codkiisa u bixin lahaa ee waxba isbeddel u gaari lahaa uu ka howlgalo taa dadweynahan u soo jeedinaya Soomaaliland waana qof walba de wixii uu iska gooyo way ka go'aan sidaan horeba u sheegay qodobka labaad qolada diiwaangelinta commishinka diiwaangelinta waxaan u soo jeedinaynaa wargoboladu horta marka hore isku duruuf ma aha qaar baa abaara ku dhaceen qaar baan wadooyin lahayn oo dadkeeduna reer badiyay oo kala wada filaqsan yihiin in saddex afar cashaa ku wada jaan goysaan oo gobollada ugu yaryar ee beeralayda ah iyo gobolka Sanaag oo kale ay isku maalin siisaan waxaan maleynayaa xisaabtaas waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo oo gobolladu mid walba miisaankiisa iyo baaxadda uu leeyahay ballaankiisa iyo wadooyinkiisa iyo dadka degan iyo reer guuraagiisa deen wax lagu qiimeeyaaba fiican dadka qofna cidna lagama maarmo marka waa ogtihiin oo gobollada Sanaag iyo Soo hore diiwaangelintii intay kaadhka ka qaadatay waa in kooban maantana dadka u diyaarka waa in badan marka in laga faa'iidaysto fursadda oo aan la dayicin oo waqti ku filan la siiyo ayaan soo jeedinaynaa oo weliba tixgelin gaara la siiyo labada gobol ee Sanaag iyo Soo anigu waxaan soo jeedinayaa tixgelin gaara ha la siiyo sababtoo ah horena ka qayb qaadashadu way u koobnayd maantana inta u diyaarsan baa aad u tiro badan